waxaa lagu guuleystay in la kala qaado kadibna la heshiisiyo oo hubka laga dhigo maleeshiyaad kala taabacsana qaar kamid ah qabaailada wada dega gobolka shabeelada dhexe kuwaasi oo in muddo ah ku dagaalamayay deegaanka hoostaga degmada aadan yabal ee gobolka shabeelada dhexe culadaasi oo gaartay xitaa in dhinacyadu ay iska dilaan biramageedada sidoo kale ay iska gubaan guryaha iyo hantida حتى حولي اي دب قبط سيين قار كميدا مليشيات كاس حالك سيدو كلا اي كلا سميسين حدودو قده ديگانا دا قبل كشب لدى الدحي شرار سعودين مالميه او قدن بي اي تضباطي دي لصودا في ايا او قدن بنتي وحال لغو قوليستي اندن عيادا هشيس لكلا دحديقو يدو قوغشا سير لغو صلابي ديگانكا قول لنا اي هوستaga دقمدا آده يبال اي قبل كشب لدى الدحي مسؤولين كترسان دولد فدرالك او يستوغو جرا سراكيل حلبانو يو وزيرو حبنا كترسان مامول كير شبال يدوباب كردقنك ايا هوشان اسكو تاقاي او كشاقيي سلطان داهر احمد قابو واميد كميدا مدحضا دقنك اي قيبتا كاها شراركي كسعودي تضبا ديدي اللصودا في قبل كشبال دردح وحا او تيفيق شبال اقو حق ورمي شركان قوشو كسودا مادي ايا مليش يدا لاشي سي اي ان بدل لغا دخدليي بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على التلفزيون شوال له يو امه الصوماليه تمام وانا كشغلنا ديغان ليرا قولنا او هوشي مال دغنا ديغان وانا وحنا شغلنا قولنا وديت او تيجي شي شيرت مثلا انا انا جبن جبي مريشا وهي دور يديت اسكو اسكو واحد حدادني جبن جبي مريشا رنتد واغرتي قبائلدان markii hore maxay isku haysteen suldaan walaal iyo magal korwa iska yareedahay laakin intaan ka karno intaas way wixii kale toodo ma taqaana hadda wali si dhamaana iyo deegaanada kala shabeelada dhaxwaha ka dhiman ma taqaana waxa rajayna inay waqtiga soo socda ay soo gabadgoodaan dagaalkan u dhaxay qabaailada imanka nabad ka dhaxabuurteen imisa sano ayuu socday dagaaladan oo muddo dheer ay soo socdeen waqtiga adiga shidii dib u horeynta ma taqaana wadankan argagixisada looga xiray intii dib u dibeeyay waxyaabo dhadhan loo beelo iyo beero dhexdooda iyo waxaas ka dhacay ahayn dadka xoolo dhaqatada iyo dadka beeraleyda ahaa deegaanadan oo shabeelada dhex ku saabsanaa marba maalin qoraadu ka kacaysay marba oo maalin aan la xalinayay dadku adiga dad oo sida dowladnimada iyo mataqaana kala wareegii oo dhibanka argagixisada ah iyo mataqaana dowladda kala wareegeedii ahayaa dadka weli nabadii gacanta laysuma saarin laakiin hadda in dowladnimada la gaarsiiyo dadkuna inay walaal yihiin ay ahal yihiin si fiican laysu baro oo mataqaana muddo adiga dhowr iyo toban sano ahaa dhibaato laga dhex shaqeyhayay oo argagixisa kala googoosaysay marka waxaan rajeynaynaa in dadkuna isbartaan ay walaalo noqdaan oo ay mataqaanaa deegaanadoodana difaacdaan nabaddana horkacaa dowladdana la shaqeeyaan dadkii ka shaqeeyo intaas oo agaasimay oo hay-adaha ammaanku ay ugu horreeyaan iyo dowladaha federaalka iyo shabeelle iyo saraakiisha ciidamadu halkaas ku sugan iyagu waa mahadsan yihiin bulshada aqbasha nabaddaasoo codkayna mataqaanaa aqbashana iyaguna waa mahadsan yihiin marka maleeshiyaadkii hubka dhigisba lagu sameeyay sidaasaa nabadda loogu soo dabaalay miyaa sidaasaa nabadda loogu soo dabaalay maanta waxay ka dambeeyay insha Allah waxaan rajaynayaa in bulshadu nabad ku wada noolaato hubkaasi ayaa lagu wareejiyay marka hubka sidii sabab u tahay waxaan hub weyn oo hadda dadku beeluhu waa wax yar yar oo qoryaha ah oo ma taqaana ay bulshada Soomaaliyeed haysatay isaan waxaa weyn oo aagag iyo difaaciyad iyo hubab waaweyn oo meel la shaqo jira ma jiri waxaa jira oo kaliya dadku waxay ay xoolaha ku ilaashayeen oo qoryahay haysteen isku dinayeen marka qoryihii weli way haystaan laakiin soomaahan qoryihii laftirkoodu dadku muugtahay hadda isirnacay weyn ma jiriyo waa si oo ma taqaanaa awalba waxay shaydaana waxaan ka shaqaynaya maa bulshada isnacab maahan marka bulshadu inay dad mataqaanaa digishay walaalaho ahal ay yihiin bal kaliya isu in la guubaabiyay u baahan yihiin waana guubaabinay wixii dhibad madow oo dhexdooda ku jirana waa u kala qaadnay bulshada shabeelada dhexe ayaa in muddo ah u dhibanaa colaad beeleedyada heerkeeda sareeyay ee gobolkaasi meelo badan oo ka mid ah
كبهدي لكن هاتن ديغان دي علادو هرو قدعين وحالغ السغورين ايان إففالة نباديد عبد الفتاح محمد عثمان شبال تي في مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أو حواري سويهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاجة